runti waa uga mahadcelinaynaa taliyaha booliska Soomaaliyeed muddadii aada u yarayd aniga iyo isaga iyo asxaab kaleba nala wada magacaabay inuu tallaabo wax ku oola sameeyey isagoo la kaashanaya dadka firfircoon, saraakiisha firfircoon ee ciidankiisa, isla markaas uu halkan noogu soo bandhigo maantay waxqabadkiisii oo cad. Runtii, waxqabadkan cad ee uu soo bandhigay wuxuu qayb ka yahay waxqabadyo badan oo aan ku wada ballannay oo isugu jira heer qaran iyo heer gobol. Waxaan si gaar uga mahadcelinayaa inuu isagu lasoo hormaray, laakiin kuwa kalena waa soo socdeen ogaada. Runtii, waxaan rabaa kelmad yar inaan xuso guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Aayadda qur-aanka ee finger print la sheegayso uu sheegay soo ma balaaqaa diriina calaa an nusawiya banaana. Taasaan rabaa inaan wax yar aan ka idhaahdo. Horta ogaada technology kasta ee adduunka aan ka jira qur-aanka laga qaatay. In qur-aanka laga qaatana haddana waa aragteen, waana sii arkaysay. Finger print maxaa loo sameeyaa? Finger print waxaa loo sameeyaa kan dembiga leh iyo midka aan dembiga lahaynaa lagu kala saara, saas maanu. Okay. Balaaqaa diriina calaa an nusawiya banaanaha. Waxaan bal iska dhaaf inaan naan kulmi karin lafahoode, oo dadka markay dhintaan ayay qiyaamaha diidi jireen in dib loo soo nooleynayo. Bogta Allah subxaanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay taaska dhaafe balaaqaa diriina waxaan awoodnaa calaa an nusawiya banaanaho inaan finger printer samayno. Waa sidaas, calaa an nusawiya banaana farahooda inaan macnaha aan ay wixii sheegaan ay caddeeyaan macnaha. Suusaas ma maxaa daba yaala? Hadda waxaa daba yaala sababta loo sameeyey. Bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamah, iska dhaaf inaan naan samayn karin. Yuriidu linsaan, anaa dadka ilaah ina iska baqeen u sheegay. Yuriidu linsaanu, dadku wuxuu doonayaa, liyafjura amaamah, inuu ku khaldamo khaladaad iyo maduufika iyo tuugnimo qaayna waxaan bannaanayn inuu alle hortiis ku sameeyo. Liyafjura amaamah, amaam allah, saas maanu. Okay, allah subxaanahu wa tacaala aayad kale muxuu ku leeyahay? Haddana qur-aanku ka hadlaa walaa taclamuna naba'ahu bacda xiil. Teknolojiyadan iyo waxaan markay yimaadaan adiga qur-aanka aad bas waa kasoo helaysaa. Haddana uu kuu sheegay inaad ka heli doonto walaa taclamuna, waxaad ogaan doontaan naba'ahu, waxa qur-aankan uu ka hadlaayo, bacda xiil, waqti kadib. Meesha lamaraayo fiiri. Okay, waxaan rabaa inaan kelmad kale finger printa asiga waa fahmnay moogta iyo sababta loo sameeyey waa fahmnay iyo sida ilaahay wuxuu ka yiri. Aayad kale jirto waxay ka hadlaysaa eeyaha maaragtay booliisku adeegsanayo, ayay iyaduna ka hadlaysa waa another technology waaye iyaduna oo intaa laga qaato qur-aanka. Okay, yas'aluunaka suuratu lmaida, yas'aluunaka maada uxilla lahum, waxay ku weydiinayaan waxa loo xalaaleeyey. Nabiga alla la hadlayaa, dadka weydiinayaan waa asxaabtiisii, dadka muslimiinta, maxaa noo xalaala, maxaa noo xaraama ayay leeyihiin macnaha. Qul dheh uxilla lakum adayibaat, waxyaabaha wanaagsan oo mataqaanaa cuntada dayibaadka waa la yiraa, waxaan hadda aan cunno waay ayaa laydin xalaaleeya dheh. Meesha loogama harin fiiri. Wamaa callamtum min aljawaarix mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum ullah, iyo waxa ay idin qabtaan yacni xayawaanka aad tababartaan, waxaweye shimbiraha qaar ka mid ah oo la tababaro oo qabta yacni ama dembiilaha ahaado adigu mataqaanaa ama wax lagu ugaarinayo ahaado, waa fahmay.
ahaydaas ayaduna ka hadlaysa. Yani eeyihii iyo shimbiraha la tababaro waxaasoo ka hadlaya. Waxa ay qabtaan ayaa haddana xalaal idiin ah oo Allah subxana wa tacaala. Kulaylaa lagu jiraa ma raba inaan ku dheeraade. Qur'aankana aan baranno, tiknoolojiyadana aan ka dhex raadsanno, aanna hore u soconno. Mar kale waa badal leh taliyaha booliska iyo dhammaan dadka activistiyaasha ah ee mataqaanaa dowladda Soomaaliya xilalka ka haya iyo kuwa ka qaban doona iyo kuwa hay-adaha kale ee aan dowladda ahayn ayaguna sidaas oo kale u soo nooleeyey muujiyey dadnimadeennii dowladnimadeennii sharafkeennii iyo sumcadeennii dib u soo nooleeyey si gaar ah ayaan ugu mahadcelinay. Runtii waxyaabo badan oo midaan hadda aan joogno ay u horeyso ayaa gacanta lagu hayaa. Aana rajaynaynaa xilliyo aan fogeyn sidaan oo kale mataqaanaa xariga looga jaro ciriiryo badan iyo dhibaatooyin badan iyo halisyo badan oo jiri jirayna looga bogsado biidnillaahi alkariim. Marka maadaama kulay lagu jiro kaliya intaasaan rabay inaan mataqaanaa idinla wadaago.